بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله. السلام عليكم سومالوين وإذن سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماي مقشان ملاي مخلع ملاي مخلع. بسم الله. إنترنت كيجا أدعى ولا عيف. السلام عليكم ورحمة الله. وإذا خصوصا لفت إنترنت كيجا عاوة فير اللوي إنجليز كلا تشوجا هلا يا بنا أفريقيا حمد عن أفريقيا is the best. Africa is the best. Africa هيك عين Somali internet كده هرمود هرمود هيك عيننا هرمود مالجارة هرمود. حسن جبري وكو سلام. السلام عليكم ورحمة الله. وحلا قرية وانا ماتي وحلا قرية وانا ماتي بناك صوري قاعو حول بحلا قاعدة كرنا مالها Somali وحابرتين انت Somali المها ورجع Somali المها مالي مخلوق ايدين سلامرت Somali المها Somali وحاكو تشيرو دايما دهب oo super class ah Soomaali ku jira oo ilmahooda jecel oo dulmiga naceb milku maco walaashay macaan isoo dhawaa ma fahanteen abban idin salaamaya caa wax la qari waa dhamaatay waxaanu banaanka soo dhiga codad baan haya balaayaan haya balaayo dhan halkaas ka shidan halkaas ka shidan maxay leh wasiirki hor waxbarashada galmudug xaad wax baraysay wasiir oo gabar nin ninka gabar gabadha ninka aad ku dartay uu ahaa waa dir ma la waa dir inuu yahay warkaysii ninkana sawirkiisan soo geliyay warkaysii gabadhana ayay tahay gabadha waa sheekaal way aftirsanaysa sheekaala ahay reero quduba ka ahay maxay tiri ma garanay ma xasuusta wixii ida codkeeda maqlaysiin iska dhegaysta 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 dhowr wax ruban soo gul xir kadib waa soo gelina محمد شكري وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما دخل قرنك الصومالي قالي قلنجة بشارع عدي أنكسي أذي يا ماي داي من تي إذا كي جورج شو يقول سلام تري مرك هذا صون ولا ساحبي تري مرك وصوج قافلين هذا صون ولا حالي أنا والله فينا صوج قالوا وكنا عي وقت ما ما شاء الله نبال الله الله ما سح ذا هرد العبا نقول شو أنك حيا مرة ما لقى حالي شيء ملاقة حالي شيء كمش هرد الآن بنا قد شو على الله إعلان كنا ويجا دم هذا وانا يسافري نين كلا يسافر هذه إعلان إعلان كوا يجا دم هذا مش هدو وانا يسافري إعلان كمر كود دم هذا ويجا ترتل مش هدين وانا يسافري سينجلا هاي ملك معه ولا كا يقدر سوى لا إقرار كيل ما قصنا كوا قنا عروال واقو سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبا إذن سلام يا marka ugu horeysarta waxaan rabaa kaftanka xagga inta iska saar barnaamijkan usoo galay oo muhiimka ah inaan ka hadlo okay waxa muhiimka ah usoo galay waxa waaye waxaan rabaa codad baan shidayaa caawa wax la qariyo waa dhamaatay aamus shibde ha hadlin waxaan ha sheegin waa ceeb waa wasiir waa madax heewat madaxda qaranka ka shidantay halhal basa ay kugu soo waraa baraha baraha hal basa idin keen halhal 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 xildhibaan dambe iyo madaxdaba ma noqotaan maafiya maafiya oo dhan waa jaraya saasaa u kala jaraysa halkan anaa ka talina facebookgana baa ilaahay baa nasiy alxamdulilah alashukrulah maarkan waa mahadsan yahay itiimkiis la shaqeey mabaandeen xaawa sharafayna hooyo macaan aan ku sii waa ku salaam warkaysii galmudug ee maanta ka shidantay galmudug ma ka shidnay galmudug galmudug ee ka shidantay ninka muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa magaciis wasiirkii wasiirkii hor waxbarashada waa dowladdii aan u maleyn walaan ma garanay dowladda ninka maraaxaan buu ahaa soo qowraa dowladda idinka kala taqaan ninka maraaxaan wasiirka hor waxbarashada uu ahaa dad baa qaybta qabyaaladda shaqaynaysa fiiriy naya maxaa qabiil u sheegaysa qabiilka waxaan u sheegay soomaali maana qabiil ka dhigay maana qabiil soomaali 4.2 ku qabso waxa idin dheh anu naglaan dheero jareer baa ahay ma fahanteen mujada jareerina ahay si fiican ii hubso adaa heenheenheenheen thank you waa mahadsanta in axmed halgama sare ii soo qortay thank you wax la qari waa dhammaatay ana maa ka dhiga soomaaliya 4.5 ana maa shirkii cartay in kugu cokale kaala qabiil wax ku qaybsa ma jooga anigu ma waxaan jabuuti dhex fadhiba anigu lahaa kala qaybsada qabyaalo waxaa lagu qabsadano
فرماج مدحينا وحكوفة ديا قبيل مرسل حكوفة ديا قبيل إيه وتشك مود قبيل بوكوفة ديا وركيسي رئيس الوزراء قبيل بوكوفة ديا هاي ما أنا كذي جاي دهر على سهرين كل شيء دهر على سوحو ده هاي أنا وقبيلة ده مكين وده قبيل كان عليه مكين ما قيس ما قال عليه وحيس أنا هاي سوانا وعانا كلا تعالى ما هك أنا كده وعاني ما كواكو سلام ولا شيء معان بس وقش هل كان وكده وعيا عاوة بوك عاوة عاوة حيس الأخر حاسر أوه أنا ما تي داهر على سو حودة أنا ما مقالة ودنك قبيل كده مي أنا ما قبيلة ده كان مي قبيل كمان كان مي قبيلة ده هلس كده فوضى هاي ما فهمتي أنا ما كان ما بكلتي عليه وقبيل كيني قرون كيني قشن كيني قذاج جوف كيني أنا هناك ترى وين وتنزانيا وغاندي مالها يا كامبالا يا نيجيريا يا زائر يا رواندا يا إيشك يا إيشك نا أوغندا يا غامبيا كسوشي دا هي جامايكا يا موزمبيك يا إلدورت يا كيسومو مالها زكتا هي أي ماليسين يعني صومال ظروفو صومال بسكوت أنا هناك ترى ربع يا صو حصودك وحقها أول بو ما يوناجيني سناكت حمو شريرتا يرشروا واب جبتان ما يقول ستان واي قفانتا واي نعبتين سو أنا وناك بان إذين هيا لكن أنا صحان كا إذين سمين وحوان قفك قبيل كيس قفك صومالي يتشوغ قفك صومالي يتشوغ وقبي قبيل وحو سمين من فانتي وحس مباحاي قفك صومالي انتو إما صومالي يتشوغ وقبيا وقب وصومالي خلط كسمي الدول صومالي من سياسة داكش من دولة باكترت حكا باتشيران من فانتين قبيالة دا صومالي كشقينيس ورخد ساعة عد مجدين سب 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 انكو جاك دوغو حامشان كو قرن ماشي مجد ماشي ساوي عد هاي ساسو قلبي يا نظيف ويا هاي الحمد لله على شكر الله لكن أنيجا ما كينين قبيلك صومالينا قبيل باكتشرة دولة كمتشرتة نظام كمتشرة وحكتشرة إلهي أبورت مشرتة ميرك ماشي استغانا قبيله كشقية قبيالة دانا إذنك هانكوارتا هانكوارتا برنامج كأصو قلا إذن شيئا مركرت مركو وهو الرئيس هالكا إنتا إقدك تكفتنك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا ذيك الدعوان يصير يوتيوب كيجا هذا ذيك الدعوان يصير فيسبوك كيجا لما أنتي وإذن سلام يا عاو بالله الله يسكر فينا يا عاو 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 هبين كي بالله الله يسكر فينا ما فهمتين دفك قدار كسو قال الرجع ذي حق الله تسي وح كلا كلا thank you وأنا ما تروح لقرية وأنا ما تي marka ugu horeeyay shurta waxaan rabaa inaan ka hadlay gabadhii ilmihiira aan soo gelinayay oo youtube ka aan soo gelinayay facebook ka aan soo gelinayay gabadhii yareed oo dhahaysay ee waxaan rabaa wadankayga baahi ay ugu disho meesha wadankayga la igu culiyo gabadhaasayto mariyan gabadha ku salaam walaashay macaan gabadhaasayto horta alxamdulillaah arshukurla dibki iyo rafaadki iyo dhibaatadii waa ka soo saarnay kaliyeena kama soo saarnay gabdha soomaaliyeed oo dayman ah oo dahab ah ayaga soo saaray igla soo saaray ma fahanteen waa mahadsantihiin gabdhaha mareykanka jooga gabdhaha yurub jooga sida ay ugula shaqaysiin jazakallah khayr soomaalina waa inta is caawisa waa inta say taway waana mahadsantihiin aadi aada u mahadsantihiin gabadhii maanta hoogey baa waa ka soo saaray meel bay ii fadhidaa anayna isugu ilaahay ka sako ani iyo kartinimadeeda iyo shaqadeeda iyo dowladda Denmark waxaan kala kulnaa دولو ده دن مكنا وحان لايه thank you آد إي آد إي آد إي آد بان اقوم هذي علنية دادك قرالة دو دو اوتشي دو قفبا وحو ساخره دن مك وان آدك سيال وسو علنا سينب بكو قسقاتا سينب ما انت دن مكي چوكتا ساقال ساني قد دكا مغنباسي بورك يراي ويله بلو آد دي نما دي حقوق دن ويا قانان الحمد لله الشكر لن قف وحان اي وحبارتي ددل شقيسو شقيسو شقوين بدن هايسو waxaan ka shaqeynaa muhiim ah inaan idin sheego muhiimadu waxa way hana oo nool oo qurux badan oo caafimaad qabta oo smile garaynaysa oo dadkeeda caawinaysa intaasa idinka id muhiim ah waxa kala it's not your business okay waxa u soo galay waxa waaya waxa jirta gabar Soomaaliyeed ay soo wacday codadka idin dhageysiina marka dhageysta codadkan horta inta ka soo badanaysan baan sugayaa
انت كسو بدني سما دتك عرورته محي وعقا ولا يا بيا هنا هو يمع ولا يا مش لو يا ولا فدي عامس سماي لي سو عايا ولا وح بدن واسو اسين كو جاكي دوغو در معان انت كسو بدني سما سوغا حتى اسوغا انا وح بدن مكو سي جرا مشاريت Isso, isso, isso. السلام عليكم waxaan jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba caawa iga dhageysanaya in aad ku waana qaadataan telefoonkayga saas u dhucayo mujadin in aad ku waana qaadataan gabadha yar dibka ila kulantay iyo wada sheekada marka ninka adiga markaa isguursanayseen aabaha ma ogaay ama ogeyn walaal nambar waxay igu yiraahdeen ismeerin karaysa aniga haddii kor aba nin isiiyey ninka waan kala tagna hadiiba nin aada soo martay walaal inaad adiga haysto ninka ismeerin karaysa waxna caasa okay ninka intuu joogaa ninka intuu joogaa Itoobiyuu joogaa ninka soomaali uu ka yahay ya wa akise walaalo akise soo qabil soomaalaha ma jira akise la dhahay wa dirha dirmiya ha dir uk akise ha wali jeeba maqlamaanta igu horeeyso adigu yaa soomaali ka tahay aniga buma aniga sa igu horeeyse adigu soomaali ka tahay ana ra shaqal banahay shaqasha adana okay dib maalaha marka ninka adiga intuu ku mehersaday meel cid kugu mehersaday walaal aniga isla markan kaligay waan socanay qofna qomaana jibnayn maanta laakiin aabbeyna lama joogi karayo hooyadayna lama joogi karayo dhexdii aashada ku noolaan kuma noolaan karayo oo kaligay meehi calooshiba ii buuxsa okay waxaan ku weydiiyey shaqaysan karaya shaqada faara qabiil badan isku siiya dis adeelays xitaan nadaafad ma geli karayo waan hadii aan wax soo gaaro maanta shan bilood baan iska saxaabay mana la maqlaa horta ma lay maqlaa gabadhana ma la maqlaa waa very sad hadda lay maqlaa ay soo qoro please yandii la taqaldana ku dhaqaatay okay ninka is aroosteen in qabiilkiisa sad magaciisa saddexaad ma ii sheegi kartaa aabihi magaciisa ma taqaanaa intuu Ethiopia ka degan yahay walaa isaga wuxuu ii sheegay inuu qabiil naag maxaa ku raalaayay qabiilaha soomaalida isdagaalayeen waxay ahaayeen
hanbashiiro ku salaamay ha ooyinin habal yar waa lagu caawinayaa anfar anfar naag anfar u qaraa inay jawaabtu u degan tahay in interview shaqo u yimid wuxuu ka shaqeeyaa ninka marka wallaahi shaqada xitaa ku garan maayo walaashay oo shaqeeya halkiis ka maqlay keliya walba ma ku biila lacag ma ku sii guri ma ku dhiga markuu ku aroosayay walaal gurigaad sheegi suaxay hotel baan la deganaa toddoba cisho halka ayay istaajiya waxay tiraahday hotel baan la degay ninka wuu aroosay 7 days ee hotel la degnad uuray usoo qaaday okay nin wala aroosaa dhib uma arko laakiin waxaa meesha ku jirta dumarka soomaaliyeed every day mibba ooynays an waxaan fahmi la'ahay managihii soomaaliyeeda careless ka noqday oo iska noqday okay maxaa iga galay duruufta keenta umaan wax kale isma dhihin ani duruufta keentaan aaminsanay gabadhan waxa ninkeen u geey waa duruuf soomaaliyey joogta boosasay joogta waa shaqo la'aan ninka se isku guursadaanay ka shakaynaysaa dhegaysto dhegaysta dhegaysta ninka se isku guursadaanay sheegaysaa suga suga dhegaysta maxaa tiri ninka adi ninkaa ku baray nin wasiir galmudug ka ahay waay oo mareexaan ah wasiirka galmudug magaciis oo dowladeema dowladda qoorqoora mise tii ka horreysay wallahi anigu walaal soomaaliya ku kala garan maayo dowladdeeda annagaa bala marka markuu ku baray micnaha muxuu kuu baray adi wasiirka intaas ku barateen walaal sheekh ibraahimkan isnaqaanay intaas ku barateen adigu sheekh ibraahimka facebook haye markaa isbarateen marka wiilkan uu ku baray facebook baan ka wada hadli jirnay facebook baan ka wada hadli jirnay aadiis baan joogaa buu iga yidhi aniguna aadiis ababaan joogay walaal waqti xaadirkaas waan kulanay markaan kulanay ninkaan isla joogaan baan isbarnay sheekh ibraahimka adeer buu idihi jiray okay qoraalada aa ku wada hadashay sheekh ibraahim ma haysaa waan hayaa ha screenshot kasoo qaada iisoo dir kowdhe haye adiguna maxaa rabtaa marka in laguu qabto maxaa jeceshay in laguu qabto walaan de adigaan tala kaa rabaa sida aniga nolosheeda igu dhismi karta maanta waxaan ku qabsan kara ninki inaan raadino waayo ma fahantay ninka walaal sheekh ibraahim sawirkiisan ku waya lamarkiisan ku waya xaadirkaan aan kula hadlaya saacadi ka war baan la hadlaya wixii guri waxaan joogaa ii sheeg meeshaan ay degaan meel galmudug ku taalo magaceedu ii sheegay abudwaaq haye soma jirto abudwaaq baan joogaa waxaan ku dhahday ninka deerla habar bil iisoo dirde anasi jas jas ah ma fahantay sheekh ibraahim kaa kugu jajastay ilaa miya aniga waxaan kuri gabdho kala dhashaa baad ma dhashay waxadiga meel ku yaalood meel dhigatay rifini kaasoo bixisa iska sug maalinkaaga okay sheekh ibraahimka ma nin weyn ani weligay ma maqli mana arka ma nin weyn oo da aha mise waa nin iska caadi dhalinyaro ah walaal waa nin dhexdhexaada ma reexaan uu ka yahay asna wallahi walaal kuu garan maayo bal sheekha nambarkiisa soo dir amu iska wataa ma nin sheekh oo caalami oo la yaqaano miya mise waa sheekh caadi ah oo magaca iisuga iisuga codad kalaa idin tusiinaa codad kalaa harsan isuga suga suga balaayo waa saa iska daba ordaysa soomaali ninkii soo jogal way soo jiifaa laga helaa ahaata maxume aabo fiican ma aana helin dada kale family gave you.
وحياه قلبنا يقان سين انا جينا وقت هذا الكاس وحان انا سنها المهيك مهرت اني اللي يقولي هيا ان كان مرتا اساس هو اساس مهرك اصلا وحان هرو السمين ما اهان مرك حسن قرن وايت لا يقعد ني كان هوري مريحان كيس كل شيء جاينا وحن كل رضاي شيء كان رح مرتي وفيسبوك تحديثون أنا قاعد أسألك ما فهمتي أنت أنا نسألك وحيا أبو يقول يرسل الرقل ضني إحنا عاس إيس وقدر يا وركا إيسي سك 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 محيتري وزيرك يا شاكرة رح مرتي هاي وزيرك مركا شاكين رح مرتي محادة عاي وحودة سوى الرقل ضني إيس وقدر سفي عمو دقايشتو وزيرو حلقة هذا ما في وما في وهذا ما تي نين كان هوري من ريحان كيس كل شيء جاينا محن كورا ضايي شيء كان رح مرتي وفيسبوك تحديثون أنا قو نسألك ما في عنتي انت أنا نسألك وحيا أبو يقول يرسو الرقل ضني إحنا عاس إيس وقدر تاني كنا ما السمينين مرنو سبين وما السمينين وما ندرن بكسنا لرشي ذي واحد سكرت ما السمينين anyway qofna xam bisaga ka dhigay oo naagii la rabaa taa ka dibna ninkan qorti ii kaliyay ninkana maxaa ku raaday dhimalahan aabi iyo familyga gadaalba laga xalinaya laga la hadlaya horta in ismeersano national playgu guuriyay sida la sheegay daaniga guursana bay guurin maba garanayo wuxuu ahaa xoolihii wax waqti xaadirkaas uu gacantayga saaray ma isan jirin halka ii dhig gabadhan waxay tiraahda wasiirkan ko isbaranay wasiirka qadkan iska baranay internetkan iska baranay wuxuu igu dhasay war qaawanay soo dir codkeeda waa maqlaysin waa fasiix ma la maqlay horta codkeeda halow mii maqashaan aniga ma lay maqlay halow wuu mii maqashaan balaaya soomaali balaaya allahogayo baayaynin ma jiro so disgusting war nin ma jiro nin ma jiro caawa qaatiyan baa la taagay nin ma jiro wasiirka gabadhu wuxuu leeyahy sawiro qaawanay soo dir lahoogayey ilaahayna ma hooji laakiin nin ma jiro nin ma jiro nin ma jiro nin waa u dhammaatay nin soomaaliyeed ma jiro anigu allahayaa ka ale kuma jiro nin soomaaliyeed ma jiro ma jiro ma jiro ma jiro ma jiro ma jiro markaa camal cusbay saliid baa igu kacday la yaabina walaalayaalo saa naxay ehedaalle wasiirka dhan gabadha se wara qaawanay soo diran allahogayey inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuun xasbana allah wanicma alwakiil laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin war waa maxaysaan war islaamiyaan la jir war war kitaabkaa ku dhaaratay wasiiro aaway alla maxay lahogoo labay maxaa dhallinyaradii dariska ah oo tiktoka ka niikinaa xaal oola yaabayaa maanta waxaan daawanayay laysoo diray kilib uu leeyahay wasiirka maxaa la dhahaa iisheeg diinta iyo cuqaafta soomaaliya wuxuu dhahaa kuwa bajaajada wada daraagasa isticmaalaan wasiirka cuqaafta catalkan u geeyo wasiirada guryahooda ka shidan tahay wasiirada cawl waa ku salaam soo dhawaaw wasiirada guryahooda ka shidan tahay madaxtooyada soomaaliya qamrigii xashiishka yeelaadeen macala iyo dawooyinkii kaniiniga waxba liidaha kusoo ordin liida waxba ilmaha yaroo bajaajka kaa wata waxba ha kusoo saqajaamina haddana waxay wax caqligoodan aqaana ragga madaxtooyada fadhiya wax haddana waxay dhahay doonaan haa bajaaj dhan magaalada kama shaqeynay bajaaj dhan waa la istaajiye haa bajaaj loo istaajira ilmaha yaroo shaqaysana labada doolar hooda doolar ku masruufanay waxaad wak inaa baahi ku dushaan wallaahi waa kaas gabara waxay soo dhacday anaa igu dhacday gabara waxay soo qortay wallaahi anaa igu dhacday yaab yaabkiis imeesha lagu yaabaa la fadhiyaa soomaali maxamedey war ninka laha ee wasiirka maxaa la dhahaa ii sheeg diintii cuqaafta soomaali u fadhiya adar macan adiguna anigu shaarka diinta ha iisoo gashan adigana waxbaa kaa khaldan waa is ognahaan i adiga wasiirun baa tahay waa tumanaysa adeer tuma dhinacaaga ka tuma laakiin ruwaayadda anigu ha iisoo jilina ragga soomaaliyeed haddaa wax bedelaysidna wasiirada ii bedel ii sheeg wasiirada waxaa bedeshaa madaxtooyada soomaaliya qamriga xashiishka ku jira gabdhaha yeeridiska lagu kufsado oo lagu xoogaa bax ka soo saar ma fahanta madaxtooyada soomaaliya ka shidanta xaa ka falaysaa
يا وزير وتصير سؤال إذن ودي وزير هذا صومالي قال مدرع وزير واحد جب لنا وزير واحد هذا دا يا وزير وتهين وزير وحاوتين قمري حشيش يا تمشى يا باب يا دع برضو أسكو شجع على مسبان ولا أنا برضو تايجو قوي معاني سيل لو مترى قمري بيسوق أسكو فوجي كلا إذا مشان مشرت أنا صومالي لا دول بويدي دا صومالي أنا مرة بتدول مي صومالي ويدا شيء Soomaali way daashay boqol gabdhood oo yaryaris oo teenager halkaas ka wada buuxa oo Muqdisho wada jooga halka halka ka wada hay halkaas ka wada buuxaan waxaan hayaa nin madax ah nin madaxda Soomaali sara ugu jira oo gabdha yaryar oo Soomaalitu way u kulay adeer macaan adeer adeer kamaradu u shida adeer adeer si jeesa adeer iso jeesa adeer ma ku si jeediya adeer uu gabdhin ugu kora So disgusting. It's so disgusting. Ijaba Sheikh, I love you too. Thank you. It's so disgusting. Well, I go all about it. Wallahi, be mad and kushi again, Hana. Rut, rut, baka hada shan so maar so fi wa ku salami. Marka mahan kala ya la gawari ro TikTok ito iso fi risi iska wisi ani. Mi'na hai isa mayna wa mah. Nagi hiwa wayna yo oo madaxa isku sheegayo fanaanis isku sheegay wada qaawane haani yum hakam ma hal qariya meshay yalla wasiirka wuxuu kula futuday to see naaska to see wasiirka uqaafta ninka wata ajalkan u geeyana waxay ku tiraadeen adeer maca guriga ay ka shadatay ya ya wasiirka uqaafta gurigiisa tagay ya gurigiisa talo ya gurigiisa tag meeqa qamri oo firinjeerka ku jirtay meeqa sheela raha ku jirtay saddex aan ku dambaabay hadaan rabaa astaghfirullah alazim aan dhahay haddu asaga haysan saaxibkiisa haysta wacda loo ku dhaara kara adeer adiga hadaa cabin walaa adeer saaxibka wasiirka kulaha caba warkaysi xalal ay tuuranta xalal laga soo qaaday ido jumla jumla ah ana xalan dhex degnay weydii jumla jumla taas loogu qaaday shir banaanka loo qaaday shir warkaysi gaalo way ku caban banaanka xalana joogo ku tuntaan that's good it's up to them ana shaqo kuma lihi laakiin il gabdhii soomaaliyeed aan qamr ku siinaya waxaliyada ka dhacaya anigu villa soomaali waxa soo afay waxay intee shir fariisteen ay dhahan dadkan cunqa cunna qabateen wadanka dulsaarinahay intee ka bilaawna waxa leenahay liiday ka shidanta ilmaha masaakiinta bajaajkooda watay rabaa inay koow istalaab ku dhuftaan xabsi sheekh wa calaykum salaam soo dhawaa wara orda ilaahay intee ka baqdaan umadahay ka shaqaysatay meeshay ka shidanta waa hoteelada ee wasiirada ku tuntaan ee wasiirada xilibaaninta meeshay degantiin guriya xilibaaninta ma tagteen ana muqdisho tagay weydii qamriga taas dul saaran tahay naag magaceeda ma sheegay qof wada taqaanin waa gurigeed ana taga baarka qamriga gurigeeda ku leedahay heblaaya waa istaqaananaya baarka qamriga ku soo arkay muqdisho dad guriya ku leedahay maxaa idiin harsan madaxda ee qamri gurigooda ka shidatay oo isku shubaysa bahashe balwadi xitaa sharaf bay leedahay sharaf bay leedahay balwada bahashe inaad sharafta ka dishaan oo gabdho yaroo teenager aad ku xoogtaan oo gabdho yaroo teenager aad ku faraxumaysaan waa laga fiican yahay ibraahim waa ku salaam walaalkay macaan soo dhawaaw gabadhaan warkeedaan dhammaashtirana igu soo celiya sig waa dhagaysana Bawa dah masih terima bawa hana kay isu go. Suga suga at kewa ika gab nai. Hana Ali I love you too. So malu ha barata ina wah inta kasatana amusta. Wala amus wa la wada mati. Waxaan ku raadayay sheekaan dhex martay oo Facebook dhexdiisa un anagoo nisarag. Ma fahantay? انتنا نسألك وحيابو يقول يرسو الرقل دان احنا عاس ايسو دردر تاني كنو ما السمينين مرنو سبين وما السمينين وما ندرن بكس نلاشي دي واحد سكرة ما السمين انيوي قفنا اكسن بسوغا كيد ايقاي او ناقي لربا تاني كادبنا ننكان غورت ايكلي ننكان محاك راضاية دمالهان عابي فاميليكا كدال بالاك حالين ايا لغا لحد ليا ارد اين اسمي ارسلنا ماشي بال لايو كوري سد الشيك اي تاني كورس ما بي كور ما بكرنا اي وحو اه حود كشاكي اذا وحي تاغن تهي ماشي بال لايو كوري ما قرر اي الا وزيرك وحو نسا ورقاوان
wasiirki gabadha wuxuu dhase warqa wareysoo dir markay diidana wuxuu dha kaar kaar anaa ku aqaan kaar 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 anaa ku aqaanay ninuu ku daray meeshii lagu maray xitaa ma taqaana waxaan haya qoraalada isdhaafsadeen idii wasiirka suga ma ana waxas ka naxa umaleysiin suga maya waxaas xumaan wuxuu soo qoray macaan isugwaan seexan hurda ahayse markaa soo kaco koolmi haye maya waa waxaas xumaan waaya ma laif igu soo waci mise ama ii soo dir markaan seexdo maxaa lagu soo dira naag qaawan buu siga warkaysi cod ma jira ah codkaygama maqashaan miya halow malay maqlaa aday wax si kaa yihiin gabadha codkeeda malay maqashaan miya inaa lilaahi akhriya wallaahi tan inaan akhrinayn wallaahi idinka screenshot ka qaatay akhriya hoogay xitaa suuliga picture igaga soo dir haddii meel kale weydo wallaahi qalbi dijisa labisa baan ku sugayaa masaasaa kalsooni meel istaag iya musqushay kasoo dhexda wasiirku waa kara ka sheekaya haddaa ii wada sheekada halkaas waa soo dhigaa wallaahi waa soo dhigaa screenshot idahan ilaahu haddaana soo dhiga naagmi ihi musqul ah haddaa hurda iga muxuu le haddaad hurdada iga jeceshahay seexo waa ku sugaa dareen kacay ma taqaanaa qaado xitaa ma doonaya haddii kala warkaysi wasiirka lagu kacay qooqahaqoq teenagerka waxba telefoon war nimankii soo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuunay alla hoogayo ba'i meesha lama noolo isoo wacno please isoo wac waan aamustay life igu soo wac gacanta muxuu leh gacantaan kaaga sheekaynayaa sida dhagoolkiiyaashii wuu qusle tan iyo maanta qada iyo kashe mandoy marka maxaamaxdaare markaad arintaada usoo jeesatay awalba balaaya ka dhacday balaaya waxaa anuma akhrin kara masiibadaa soo gelinaa wallahi waa soo gelinaa ilaahu haddaana soo gelin labada maxuu soo qoray jigjiga ayaa imaadaya igu soo qortay ii soo dir nambarkaaga sawiraduu soo diray waa kana wasiirki waa la qari waa dhamaat waa kasa waa kuwaasa sawiradiisa yaa maana ku dhaadar teenagerka u tag teen investigationka aan kugu samey hoogaya ba wixii keeska ani gacantayda soo galo waaqiicina arrimaha ku dhin teenagerka u tag maanaa ku dheh anama teenagerka u tag ku dheh warka isi suga musqushiga soo dhexadir ah waa kasa ninka wasiirka isku sheegayaa anima aqaan idaa isoo dirsa warada waa kuwaasa warkaysi waana mareexaan warkaysi waa dhamaad gabadhana waa sheeqaal ninka lagu darayna waa kana ninkaa qofka yaqaana please ana please ninkaa haddaa taqaan ninkaa wuxuu sheegtay gabadha wuxuu ku sheegtay dir ninkaa ma taqaanaa ninkan qabiilku iyo ma taqaanaa please ana please ninkaa haddaa taqaanid qabiilkiisa taqaanid fadlan ana fadlan ila soo xiriira fadlan waa idin baryayaa ninkaa haddaa taqaanidin fadlan ila soo xiriira waa soo geliyey qabiilkiisa wuxuu sheegtay diraa ahay waxaa ka ahay akisha sore anigu dir waa aqaanaa laakiin anigu dirta oo waxaa aqaanaa degta kenya iyo dirta muqdisho degta anigu kala aqaanaa laakiin qoladan degta ethiopia qofa isoo qoray ana ma garanaa ma fahanteen qofka ninkaa qofka yaqaana ii keena wasiirka wuxuu leh musqusha he muxuu dhahay alla hoogay alla istaakfurullah siga qoraalka dib aa u celinaa
wajigaaga waan waan hilm xule Facebook live aan ku jira ma sii daaya ma sii daaya tanna ma ku daraa waxba lay soo diri waxba lay soo diri waa sii dayna waa sii dayna ani waa dhammaatay iisuga hooga iyo ba iyo silaca iyo saxariirta wasiir ah iwat waxaasa hooya hooyaa dhashaala leeyahay suga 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 aawe suga qoraalkaa rabaa inaa akhriya ko wuxuu soo qoray wuxuu soo qoray wejigaaga waa waan hilaanaha inuu la socda laakiin adan ku kala soona macal wejigaaga soo raaci u dhahay wejigaa farxi ka weerara waxay tidhaa wejiga ha laga qari sheekada farxi u soo dhegaystay ii soo dir abaayo xitaa ballan bal wuxuu dhahay ballan aan leeya aan lahaa waan iska daaya adan ku sugaayay wehelkaaga aan ka doortay wehelku waxaa ku dooramiya naaga qaawo marka lagu soo diro warkaysi wasiir wasiir naaga qaawan baad aad ka sugaysaa miya wehel inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun alailaahayow warkaysi ii soo dir weli sidii baan xitaa weli duhur duhur uma kicin salaad duhur xitaa uma kicin uu dhahe salaadaada alla kaama aqbala maxay wax iyada aqlee waay macaan isugu waan seexanaa hurda ihayse markaan soo kaca colmi waa faridad way umarmeernaysa way ii sheegtay maya waxaa kulaha maya waxaas xumaan waaya ma life igu soo waca ma ii soo dir markaan seexdo inaa hadda iga baxdaan u qaadanaye markuu bilaawday jacaylka markaan jacayl igu bilaabno uu dhahay inaa iga baxdaa ninkan gabadhan wuu jeclaaday wuu shirqoolay inuu ku daray uuru u yeelay gabadha hoog iyo bahadda boosasee fadhida iwad gartan sheekaalii waxay u taallaa aniga dir iyo waxay u taallaa iyo mareexaane banaankaasan soo dhiga ayagay u taallaa hadhexgala ama iska daayaan wuxuu dhahay xitaa waxay tidhaa markaas wuxuu dhahay jacaylka igaga baxday haya ma iska baxaa ballan darta u joojiye mise waa ii soo diraysaa macaan waxay tiraahday macaan markaan kaco insha allah waayo hadda waa layla jiifaa warkaysii xitaa suuliga picturka igugu soo dir haddaad meel kale weydo wallaahi waa i qalbi jibinaysaa laba saac baan ku sugaaye masaasaa kala soo warkaysii maxay tira musqusha dhexe gabdhihii musqusha waxa geey waa wasiiradii ah dhalay wiilasha soomaaliyeed ee yaryariiska ee dhalinyarada ilen masiibada iyo holacayo alla war lama noolo war adduunyada ilaahay waxaan hayaa acuudu billaahi min ashaydaani rajiim bismi illaahi raxmaan raxiim xasbana allah wanicma alwakiil laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin xasbana allah wanicma alwakiil laa ilaaha ila anta subxaanaka من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان نين ما جرى والله نين ما جرى وبالله وطلاه نين ما جرى نسوا ما لين ما جرى الله هو قي الله محل باء ماش محاسب عيسى حريد هو قي نحارس ماش بلاي محتاع الله محقق محقق كعيا مقالة الله محل سكو الله محل alla maxaala ogolaba walla silcay alla nin ma jiro alla ninka nin wanaagsan ilaahay u wada si hal dumarka singalada ah I feel sorry for you anigu I'm not single anigu kontay lix jirkayga xajadayda meel bay igugu dhegantay hoog yaab nin ma jiro alla maxaala silcay malay makhla halow koomaan ku jir koomaan ku dhex jira kooma waxaan galay umu aad waxba kugu soo dhaceen maaho waa soo dhigaa hadda markaan lifeka ka baxa qoraalada inaan soo dhigaa waxaa inaan kala jeclaa umalaysiin anigu musqusha kasoo dhexdiraa waa idin tusiinaa musqusha kasoo dhexdiraa idin tusiinaa warka isii suuliya kasoo waa idin tusiinaa waa kana sug
ماكاسا موجه دينو ما اخرين كرتي نورتو ما اركتيني مسخوشة كسو دحديرو لي مسقول بلايكا كسو دحديرتي ومسيو مسقول كو كسو دحديرتي علم ونو مو قرس نو مو قرس وحلا قري وانا ما تسامعتي وحو قرنيسين وحو قرنيسين وعليركي وع هردوك الصومال وحا أمها دعيليا والله وبالله وطلع دوك الصومال دو قب قب دا شي وروحا هايا دات صومالية ووالا عرحو الظلمي قي قلي لسي وداقان جزاك الله خير صومالي وي دا شي وردبا يصوع صومالي ويسو هرومتي الحمد لله الشكر والله بما يدي شي صومالي انتا سوسانا كده حجرا رساج باسمايا ظلمي الله دقالت ما دوك الصومالي وان كالبرتي قبيل دينا كالبرتي دقان كينا كالبرتي عدوال بان كالبرتي صومالي وي البحضي صومالي ظلمي ما ربطو قبل صومالي يويلا صومالي يدى صومالي يدوا يصوع وحيقران هانا هويا غيبا ظلمي قاقشا نقو مقالين هدبا اقاوا علينا ها هويا لينا شا ساسي سا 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 سميسي ما فانتين صومالي ظلمي ما ربطو داشي Somali waxay taagan tahay the end of the button kala taabanay meel bala taabtay Somali in half taagan tahay Somali waad mahasantiin sida islaamnimada ku jirta naxariista ku jirta walaaltinimada ku jirta oo wax walba igu soo gudbisaan jazakallah khair ba idin leeyahay abaalkiin ina magdi kara because you mean a lot to me ana halkaan fadhiya gurayga iska dhex fadhiya waxa maana war u hay hada wasiirka maana war u hay aniga mi sheekarta wasiirka anta ku aqaanani waa soo dhigan ciimay ugu halay hadaan soo dhigin neegmi life ka ka baxa qoraladan soo wada dhiga ani waa dhamaat wax la qariyo Soomaali waa dhamaat idinka qariya anu qarima wax gacantayda soo gala hooga iyo baa iyo silac iyo saxarirta ilmihiina waa soo saar hada idin waa gabadhi Denmark baadii waa ka soo saaray ina laan dheeraha caawina idin tusina gabadhi aan waa cusub كبحاضر انا والله ما امره انا لا دايره مشان كحاضر معان هلا والسلام عليكم هلا حابريرو لايف يوت فيسبوك ان كوتشرا كوده وحان ربع عدكان كو فرا انا سو بحدين او نمشا جوكت مهمة انا شكتت لكن ديبكي ارفاتك انا كسو بحدين او لغسو عاويي او محال قده هميشا اجوكت مهمة هشيقين ما فهمت مهمة هميشا جوكت ابوه او مهمة انا شكتت لكن بادي اسير عينا كاسو صارني وان نبادي ما دي ماشا سان جوكا وعاف ماد قبا انت سان كارا ومد سمو العدكان كو فرا لغيسو هاكو مخلان سلام عليكم هواريرو How are you? Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma fi anta hay? Awris. Ilaahay ma inna bad keenay meesha rabnay. Ha ilaahay wa inna bad keenay. Ilaahay wa inna bad keenay. Subaxnay. Yaa? Soomaali kamidaan joogna waana soo caawiye. Maxaa tir habar ma ku maqlo? وانا لسو عاوية الحمد لله ماشي رفات كيت واكسو بحني الحمد لله الشكر لماشي جوكتين الهي ها انكو امان سادو هوشي نواقلي وانا صلى الله بنيسان ان شاء الله بإذن الله كريم دان ما كوحا اهيتي انكو سو عليسا سينبنا باسي بورك يرا اديقا اوذا تدي وذا تي مفانتي ايواسو وذا الله بنيسان اديقا يشانتا ذا عرورتا اه don't worry مين مقشع؟ اه اكو مغلوه اوكي عرورتي يا سوتشي ذا هادو وردو يعني ها سفر بالاقي اوكي اسكا سيحدا
maxaa lagu dhahaa arrin hawshan kuu dirina hawsha aan kuu dirayna biri soo kala tuur inshaallah. Hay assalaamu calaykum. Warkaysi idinkita inta ka baxdeen baldweyne ma dhex tagteen, hiiraan intaa dhex tagteen ma soo saarteen gabadhii ina naag xawaadlaha laandheera halkaas ka cadda naag laandheero xawaadlaha ahay saacada haddaba marka hiira dan kale hiiraan inta joogtani waaba koydaaba tiinba shareer baaba iska lukas waabana laga dhacayba waad qaxaysiin waad qaxaysiin. Hadduusan farmaajin qaxin hanaa in qaxinaysa mar dhow iskasiga farmaajo waddankuuba qaxiye anaa idin qaxinay ballan waaye ma fahanteen. Aan usoo laabtay marka ninka wasiirka iyo ragga soomaaliyeed hoogayaba ala rag ma jiro ala rag ma jiro ala rag ma jiro inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cabdifataax Abuukar waa ku salaam walaalkay maala nin ma jiro nin ma jiro ilaahayo naagba waxay tiraahday waxay kaga shakaysa gabar Nairobi aala joog waxay tiraahday jidka intay dhex istaagtay isla dhexda anaa suuqa ka adeegalayna ma dhawey 2014 ka meed maakhanta 14 kina heda jeclaha intay dhex istaagtay waxay tiri ilaahayow rabbiyow raxmaanow ilaahayow waa xasuustay waxay tiraahday ilaahayow waxaa isiisaa nin ila duulo oo dibadda igeey hadda marka waxay taagatay gabadhiyaas waa xasuustay waxay taaga tahay nin ma jiro. Maxaa la dhibaatay inay telefoonkiisa soo dhacooyaa maxaa la dhibaataynaya Firdaws ma ku fahmin xabiibti maxaa la dhibaataynaya Firdaws cadday ii sheeg abaaye nin ma jiro nin ma jiro inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun ilaahayow ilaahayow ilaahay kale ma jiro ninkii waaweyrahi asaa laga warsugaa ninkii waaweyr asaa laga warsugaaya calaaya xaal gabadhaas aniga laandheera inaan xawaadlahay xaaga qaadi kartaa laandheera inaag xawaadlah ahay abaay ma fahanteen. Aad baan idiin salaamaya maxaa la dhahaa ii sheeg dumarka soomaaliyeed please and please hal waxaa in ka codsanaa naagihiina naanin waa la shukaansadaa laakiin nin hadduu ku dhaho wax ii soo dir no. Wasiirka wuxuu ku leeyahay ha musqushiga soo dhaxdir waa soo dhigaa haddaan soo dhiga qoraalka musqushiga soo dhaxdir adeer macaan haddaana soo dhigi naag ma ihi you will see. Hooga iyo ba'a iyo axmed waa ku maxamed waa ku salaamay hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta ragga soomaaliyeed kulli ma aha raggas waa ragga qurux fiican baa ku jira inta xun inta xun baalada laga rafinaa anaa idiin sheegay hadda maxaa la yaaba oo la amakaag oo meesha lagu yaabaan fadhina nin dhaan wuxuu leeyahay musqushayga kasoo dhaxdir ma ii jeclid miya ani waan ku jeclahay waa aaw kitaabkaa dhaaratay waraaway daldhana galmudugti aaw loogayo baaye wasiirkor ilmaha ardayda iskoolka jaamacadaha dhegtaxtee maku dayda adeer macan ila wasiir baatay waxa caafiir malatiin gabal yaroo boosaase joogtaad qaarijinaysaa kuwa jaamacadaha dhegtana zukum dum daaizim a kasoo dhigtay maxaa kada ku harsan waxma idin sheegaa gabdhaha joogo cabud waaq ninka cabud baaqu jooga gabdha laayka u dhaha cabud waaqu joogo ayaan waa ku salaami xabiibtii boqoradayda fanaanadayda rajabuuj waa isoo gasho soo dhawow gabdhaha cabud waaq jooga bikiyafol ninka iska ilaaliya wasiirka waxbarashada magaciisa sheekh ibraahim baa lahaa iska ilaaliya ahay asay ka shidanta weewe waa mahadsan tahay soo dhawow ma fahanteen asay ka shidan tahay asay ka shidan asay ka shidan tahay almarixaaniya almarixaaniya alhaadihi weel wiilka maxaa lahaa ii sheega gabadha wuxuu kuma samayn karaan sheeka kule gabadha boosaasay joogta adeer macaan boosaasena laiskuma taaban kara dad baa iskale boosaaso dad baa nabad ka dhigtay boosaaso ma aragtay dad baa xaaxaaqday rag baa boosaaso habeeni maalin soo jeeda
layskuma taaban kara meeshaas carraas ku taa xataa gahaas ku soo basaasaha gabadhaas ku soo saqajaama asay ka jaranta bilaanay waa ku salaama xabiibtii soo dhowaaw marka aad baan idiin salaamayaa waan ka baxayaa qadka baashaalaan u socdaa caawa wixir kadib anoo heesahayga iyo labiskayga wataan soo galaya see you soon haddana anoo baashaal ayaan soo galayaa ma fahanteen caawa waxaan u socdaa maxaa la dhahaa kala goosa kaaha waa ku salaamay kaahadii aan aqaan haddaad tahay iyo mid kale haddaad tahay xaawaan ku salaamay nin ma jiro alla hoogay alla baay alla maxaa la baay astaqfirullahaladim alla nin ma jiro alla naagihina singalada ilaahay nin wanaagsan idiin sahal aamiin dhaha alla naagihina singalada wallaahi wiil maraykanka jooga magaciisa ma sheegaya saaka wiila sheekaysanaya wuxuu dhahana xaaskayga 15 years aan qabay 15 yearska wuxuu dhahay ma wuxuu dhamay 22 years 22 yearska wuxuu dhahay hana xaaskeeda waa kala tageen 22 sano xaaskayga qabay kau dhaha ani iyada waxaan waqti fiican isla qaadana wuxuu dhahay sanad iyo bar inta kalan gabsaarkeeda u saarneed u dhahay ee haddaana booliisa igugu cisa alla naagaha soomaali ayagana eeye waa naagaha qaar naagaha soomaali qaar ayagana doofaaro waaya alla ragga maraykanka maxay ku bahadilan yihiin alla muxuu rag meel soomaali meelaha ku bahadilay alla nin soomaaliyeed muxuu derbi jiif yahay alla nin soomaaliyeed asna wuu rafaaday wuu silcay labada meel buwaa laga holcayaa mataqaan waxa loogu holcaa mataqaana waa daacad ma tihiin daacad ma tihiin qofku waxaa ku galaysa naag walba oo soomaali a maanta haddaa waris naag walba waxay ku leeda hana abaaye nin lacag leh ii soo raaday naag walba hamigaasay ku haminaysaa nin lacag leh maa shaqaysatid doofaarihay kala jeeda 300 kiila naa orod jim taga iska soo rid umada ilaahay jimka iska soo rid haddaad baruur aad guriga la fadhido orod jim taga iska soo shaqeeyo shaqayso oo wax isgelin naftaada wax geli ilmahaada wax geli guriga kuu fadhida sanad walba waa dhalaysaa waa walac waa umula dacisiyad waaya marka damban cunugaynaa sinuujiin waayahu hooyada ma joogta ayada cunuga waxaasaa lagu akhrinaa hooyadii soo dhabta kuhaysa waxay kule hooyada ma joogta kabac kabacaad baraaya kaba kuu qaadatay oo kabac kabacaad oo hoogaaga baaga ha kaca naag walba oo soomaali maanta oo singala in lacag lahay ku qabano nimankiina soomaali waxaan idiin sheegaa dhegaysto naagta markaa baranaysa adar ma shaqaysataa halagu xiro ma shaqaysataa misdabari kartaa waa may xaggaga istaag anaa hanti ku siina at least maal geli waxaad tiraahdaa shaqayso anaha usoo korma tagin daacad waa nahana caydan oo kala reeb cay meesha ma jirta waa kaasaa dumarka soomaali wax xanaaqayaan ana ma caytoo af lagu caytoo ma qabo ilaahay qofna ma caya alxamdulillah laakiin runta is painful runta xanuun bay leeda ee damacan waxaan taabtay boogti waan taabtay boogta markaan taabtan dadba waxa waa caytamaysaa because of anigu hanaa la dhaa 94 ilaa hadda social media iyo bare bulsho ku dhex jiraa aan weliya caytamin waa la yaqaanaa laakiin runta xanuun bay leeda naagihiina soomaali istaxistaxda 100 kiilo anaa orod iscaatay jim tag iska shaqey naf isgeli shaqayso ana meesha isoo faarna sida 300 kiilo mi 300 naqaska kugu dhiga asmaan qaba ma socon kar lafa xanuun kili xanuun beer xanuun lug xanuun sin xanuun is very sad intasa inkiga taga naagihiina soomaaliyeed waxaa idin leeyahay orda shaqaysta cabdixakiin cabdifataax walaalkay waa ku salaam soo dhawo naagihiina soomaaliyeed orda shaqaysta idin leeyahay ragga soomaaliyeed oo hogaya ba-iyo silca naagaha ku hayra wewe hamna kila ta kidogo naagaha xeroyal maxaa qorti naagaha xeroyalka xiroolayaalka xiroolayaalka maxaa la dhahaa ma fahmin soomaaligaas naa soomaali ma akhri karan xiroolayaalka maxaa la dhahaa wuxuu soomaali xuma intee laga akhriya batra waa ku salaamay intee soomaaligaas waa bixayna buula bartibaa kateeda laysma dhaamanin iyo naagba
بنت ما هي جواهري جواهري بنت ما ينادر معان بيرت الودة شرا ميا وحالو شرا كالي إلى تمو وقتي كامت يجي والي بيرغودة شرا إنا لله وإنا إليه راجعون أفصح ماني معها شيني سيسي قولي سالي إنا لله وإنا إليه هل كسا يحاول نسمد حي حاول يا ملح حاوحك درنبان هيا كودها مردو حواري سنوي ليش أفرت الصومالية يا كسو صار الصومالية إيه جاي الصومالية كنو قد كشي كاي هده يا جاي كدي الصومالية يا جاي كسو نكتي إذن كاي جاي كدي ها وحا جاي كسو نقضي ها إنجليز كان كلا عرا إنجليز كان محالها وطن كان لما تشوكر لندن هيريريري المي على لقى حايا انته صومالي محا إنجليز كان عدن المي يا جاي لبرايا صومالي يا جاي سجاي وصو نقضي انت وكفعنا واركيسي وارك يا جمك يا جاي كدي أركي سومالي فطول الله قصو فولي جير هبيل يا مالين حبسية ميراها عنو حاون بحي سومالي agent rapes ماشي سالو قصو كفصي واري سنة لقينا كو مقلدوتين soon 1 month is here 1 month is here rehabilitating بيكو جير 4 سومالي boys بان ادينا هيا لسو ريب غريو جاي وضا النقض يا جاي كدي يا جاي كدي مالا جاي كدي أنا ما أقان ولا حكسي يا سودا حبر ير هو غيب ما مستن كجيرنا وصو دا ساري الحمد لله الشكر لله هيا افكودا كهلا يمرلو انت جاي كلا عرسين حقا كسي درن انت كلا عرتين انجليز كلا غودا قحي وركيسي انت دوق حدا مالك اما انجليز كلا قاتاب ما إذن شيء أنا هو إذن شيء الصومالي محمدي صوماليا هاي الحمد لله الشكر لله كودها لكن سأقول شنو ما نولانكر سيستم كأكو جرتينكو ما نولانكر إن ما سأقول شنو ما نولانكر سيستم كأحكو شو كان سيستم كم شو كان سانكر بس ما بس فهمي لاني إذك ما أنت لاني صومالي حيو ربع إلا وعو محل هاي إن لقى عاموسه إنه كا عاموسه حبا كتشره مركّل لو برزح بروعده وعاموسه يا مركو عاموسه أدو كاسو جا إنا وعدت مركّل وعدي أوعي ويسه أكو مصا وعيس دح برقت كوكا بحه was kind of that شو محساس كوكا كو صارحته was so disgusting أي ما فهم أنا سيستم كاس أنا خوفك دع عم برتو I wanna call every day وحلو قلهم حاو عنيسة نكسر حكو صو وعم حاو عنيسة هتصيني إنه وحالو ما قرر أنا ورقي كسر يمسو سيستم كسر نكو مسو كرن سيستم سويري شو حكو صو الحقري سويري أنا سمين يزد شراء ما هذا الحمد لله الشكر لله I grew up there سيستم كلام وتا لكن كلام وتا وح كلام وتا الحمد لله مسلنا دين تي إذا واهستا الحمد لله صوماليا لكن سأقول نوشهين سيستم كأكوجرتين سيستم كأشقيسة I cannot deal with you. ما يقاقف مليون صومالي سعد هنا عن كل شقينا هنا بشق وأبا هذا إلى شقي بما إذن شيء جيء ضد إلى شقي right now أبا هنا لكن I don't trust any Somali. حتى لو شو قف أمشار وقرأ وإلى شقي ورادينا لكن صومالي كما تجايا أتاني برد سنة أتاني بن أن هاي دقرينا وأنا أكيد دنتين بلنا إنك قال أفر بلوسيا قف رادينا ويا processa isoda qofa hayde gareen laakiin soomaali ma noqonaayo waa bara habibti facebook live ku jira marka ka baxay soo wac macaanay hay qalbi walaa shay waay qof soomaali ma hayde gareenayo sorry waxaan u hayde gareenina idin sheegaya xumaatayga ma hanna ceba idinka i qowmaha saa u nooshin wa isku dayda soomaali inaan dhaha kaalay asla ila shaqay bal waa barubey كيس مركو مدوحة الأولى وين عذاركي do I care إن عذار أنا عدالة بربا justice أباهنا هاي عدالة قصو مالينا هاي دقريها بينك حالة تغي because system كينا مفهم الله واحد بكو ترى وصو مالي system كذا برش هذا دام بكو ترى ما له رنا إسوا وعي وعي وده هنا وحنا هاي إن حق دلك صو مالية إن عيدا كصومالي جوتا وحبو ضلضلي قيبتي ثانية سا وحبو يقول ضلضلي وحبو يقول ضلضلي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محاتي ناقا أني ما سيحركوها يستقى
حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا إلى وح والبؤس وصعد إلى هي من هرستاجنة إلى هي وحان كبرية إلى هي وحان كبرية دعمني لها قف قف صومالي حوكو هايستا إلى هي هكا قاعدة ينو قف مركا عط ينو وح مركا سحر سحر ربتي نوع سحر وشرك ينو وقت أنا ذيك السحر كسا أفهم ستي المقرة أنا وحام آمن سنة وحام أنا أفهم سنة قفك مركو لو وحام بدلا إلهي سبحانه وتعالى بسوح بدلك كرة no one can change nothing nobody ما فهمتين أنا يقدك نو قف صومالي ماي قف صومالي ما هيد قرين كرام صوري سنة هدو حان رادينا هل قفان رادينا يا وحان هايستا نوفمبر يا ديسمبر يا جنوري ما فهمتين فيبر وإنا قفكاس هيد قرين يا سيد حسب لو قفكاس إنا كور رادي واعي صومالا كير ما هيد قرين يا كو كدب صومالي هيد قرين يا صومالا I cannot because وحان هيد قرين يشيك داعد ما تهين كلين ما تهين قف سيد عمل مشرا قف صومالي أو سيدة عمل أو آم بقرينين أو إلهي أو كبقنية أو ظلمي قلت دقالية أو نحظة حيرانية أو ظلمي آن ربين أو ددكيس أو دا سميهين أو عدالة دا تشعل أو قفو البو صومالي أه قرب استياغي يكرا إنا أذاري كانا إيدي لشي كانا هابرتي لشي ما إن كتشير مركو حباها إسقلتشيننا وحباها إسقلتشير محمد عبد الله وأكو سلام الله لكي معان مركو حباها أنا وقت إنك هايقدرنا أنا وقت إنك ما تدلعي ما يلاها كفي عنت إلهي هنك قاسي سنة كدن بقى مركا دادك واح سحرانا وحان لايا هاي إلهي كبقى الدنيا ذني وأياما الدون كاني وا 2 days لبا متر أو قبر باكو سويس وانا شركي قفك مركودة وحبان بدلا قفك أنا حفسا حوكو هاي السنة أما صلاقا حوكو هاي السنة أما أحمد بن حوكو هاي السنة أما محمد بن حوكو أما عبد الله وشركي وحوح بدلك روا إلهي إلهي أي حنوك كينا إلهي أي عذرضك كينا إلهي وح بدلك قف بلو آدي وح بدلك مركا ترى هذه القفان بدلنا يا وقريون كوها السنة يا نو إلهي ما عرقتين شرك واي وعضو ده هاي إن إلهي عمل باس كده يا إلهي خوف نقوم كرم مرها هرتاس مفهن سنتهين هاسموك سنتهين مركا ترى وحان بدلا وحاو إلهي واس كده قاتل هذي واي صومالي صحة دا إذين شيئا مركا ترى هذا وحبا نقفك بدلا يا إلهي ما نسكا نقا يا عدت الإلهي نعيد اسكا ما نيكرت إلهي واكلي وقفو الرحيم مركا دادكينا بلايا ذي سحر قدك كوضا وحا إذن ليها حسبنا الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وإلا بسنة وإزديارنا يا أنا هي سهيق إيش دينا دوسوق السلام عليكم